maamulka dowladda hoose ee degmada gebiley oo hogaaminayo duqa degmada gebiley maxamed amiin cumar cabdi oo uhelinayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose cabdiraxmaan nuur abakor ayaa maanta waxa ay shir albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen hartuulayaasha tuulooyinka hoos yimaadaba gobolkani gebiley halkaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqayneed ee horumarinta deegaanka gobolkani gebiley. maanta hoolkan shirarka dowladda hoose waxay nooga furmayaa shir aanu ugu talagalnay inaan la yeelano heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada gebiley, shirkaasi oo daaran xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee heertuulayaasha iyo maamulka, dardargelinta howlaha shaqo ee aad haysaan. Labada qodob ayuu ahmiyadda shirkani isugu soo ururayaa. Waxaanan idinku yeernay in labada qodob oo faahfaahsan aynu ka wada xaajoonno. Si aad la socotaan, waxaynu ka soo baxnay xaalad adag oo abaareed oo weli riiqdeedina ay socoto. Xaaladda door weyn baad ku lahaydeen runtii ka shaqaynteeda. Mar walba dee ama aanu tuulada idinku nimaadna ama xaggan timaadaane wada shaqayn badan baa dhex maraysay. Xaaladda aan caadiga ahayn marka laga yimaado mas-uuliyad baad haysaan shaqo oo aad u haysaan dadka deegaanka madaxda u tihiin. Mas-uuliyaddaasi cidda aad wakiilka kaga tihiin waa mas-uuliyiinta aanu annagu ka mid nahay. annaguna ciddaan wakiilka uga nahay waa madaxda qaranka ee ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Inagoo sidaa u kala sarreyna baynu u adeegaynaa dadkeenna. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaynu maamulkii daadejinno oo maamulkeennu uu noqdo maamul isku xidhan oo balaayo iyo barkadba ka wada xidhiidha habeen iyo maalinba. Waxaad matalaysaan deegaanada aad joogtaan shacabkooga. Intaan ka warqabno meel kasta waxa ka jira heertuule iyo guddi. Hadba sida la isugu xidhnaado aynu uga shaqayn siino aynu dadka shaqadaynu u haynaana inoo fududaanaysa. Fara badan baynu ka wada hadli waxyaabaha aynu berigii markii hore aynu isu ogeyn oo shirkeenni hore aynu halkan ka wada hadalnay aynu ka wada hadli bal waxaynu isku ogeyn maxaa qabsoomay maxay inoo qabsoomi waayey maxay u qabsoomi waayey waa su-aal la isweydiinayo waxaas aynu ka wada sheekaysan doonaa aynu ka wada hadli doona haddii la haydha aynu isku dambayn doonaa. Laakiin waxaan idin leenahay kulankeennani ma noqonayo kulan maxay ahayd maanta ku egaada, wuxuu noqonayaa sidii maayor kula sheegayay kulan dheeri joogtay noo noqda inaynu wada xidhiidhno. Waxaan idin samaynay hawl kale oo inankaasi dowladda hoose ka qabanayaa ma jirto, waa xidhiidhinta heertuulayaasha iyo maamulka. Su-aashu aad iyo aad iyo aad bay ugu quruxsan tahay. Horena waana isugu nimid iyagana way nagaan u wada fadhinaa sidaan u wada xidhiidhi lahayna sheekadooda xogayaha iyo maayorka iyo gebi way dhameeyeen. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada madaxda gobolka Gebiley.